magaalada Buuxood ee xarunta gobolka Cayo waxaa maanta si weyn lagu xusay maalinta 18-kan Mayo oo ay tahay maalinta nadaafadda gobolada SSA. Waxaa maanta magaalada Buuxood la ku arkaysaa wadooyinka weyn ee halbulaha iyo sidoo kale wadada laamiga dhex marta magaalada Buuxood oo in maanta si weyn loo nadaafinayo isla markaana loo guray qashinka. Waxaa shacabka ku nool gobolada SSA maanta ku tahay maalinta xuska 18-kan Mayo maalinta nadaafadda gobolada SSA. waxaana maanta halkaas ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay maalinta nadaafadda gobolada SSC oo dhammaantood oo arbaabay inay tahay maalin weyn isla markaana gobolada dhan SSC laga xusayo maalinta nadaafadda gobolada SSC. deegaamadan SSC waxaanu ku jirnaa maalintii nadaafadda ee deegaanka kan oo ah 18-ka May. waxaanu kasoo shaqaynay magaalada oo dhan, nadaafaddii baa laga soo hagaajiyey, wixii qashin ahaaba la soo ururiyey. waana maalinta qashinka ee deegaanadan SSC ay leedahay. ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kasto ay joogto inay nala qaadato. waa maalin dadku uu ka faa'iidaysan karo, weliba iminka waa xilli roobaad, aad iyo aad bay ugu habboon tahay. nadaafaddaanu ku ilaalinayna, caafimaadkaanu ku ilaalinayna waa maalinta nadaafadda. waxaan tahay saxaafadda iyo bulshada isugu soo baxday inay xusto maalintii inoogu astaysnayd haddaynu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maalinta qashinka ama nadaafadda, ololaha nadaafadda. halkan aynu taagan nahay waa taaladii dalxiirka Daasoon. waxaanu ku diyaarinay oo hadda wadnaa qayb ka mid a baabuurta qashinka, qayb kalena way soo socotaa, bulshadu si wada jira bay u guraysaa. maalinta annaga waxay noogu hasdaysan tahay maalinta qashinka. waxaan u sheegaynaa fadda aad iyo aad baan u salaamayaa. maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka May, haddaanu nahay gobolada SSC, waxaan hore u astaynay oo ay noogu suntan tahay maalintaasi maalinta qashin gurka, maalinta nadaafadda gobolada waqooyi. maalin waxaa laga xusaa maalinta yidhaahdaan waxa weeye maalinta madax bannaanida ay ka qaateen Soomaaliya, iyagaa yidhaahda sidaa. laakiin annagu waxaanu xusnaa maalinta nadaafadda. waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay nala qaataan maalinta nadaafadda. annagu maalintaas waa maalinta aanu dalkana guryahayaga nadiifino, qashinka iska guro. waxaan ka warhayaa dadka reer Buuxood ee caafimaadkooda iyo nadaafadooda usoo baxay baan ula baliyoonayaa, ee dhallinyarada, ururada weelka, odayaasha, cuqaasha, garboodka intaba leh. waxaa intaa noo raaca annaga ee diin meel waa noo nadaafad dayada way yaqaaniin, adnagu waa joogto. hadda maa daran haddaad ku xulxudho wixii ka hadlaa, de waxay la tahay wadan ku oran la soo bixinood ku hanjabaysaa kuu gaara adiga ee annagu qashinka ee diin meel walba waa guraynaa. wayna nagu ogaayeen ilaa daahi riyaala inteedan kale adkaan labadii madaxweyne hore waxba kumaydan mashquulsanayn, laakiin ilaa daahi riyaala laga bilaabo ilaa siilaayo ka horreeya qashinkayada waa ogaa waana daawanay.